Kwa malikwa, wa malikwa, wa malikwa. Wa malikwa, wa malikwa, wa malikwa. Kulanti waxaan wanaagsan xiyaaray mar kale iyo ku soo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada oo aan todobaadkan ku soo qaadan doono hoggaaminta waxbarashada degmooyinka iyo magaalooyinka deegaanka Soomaalidu oo xafiiska waxbarashada u soo gabagabeeyay aqoon kororsi la xiriira shaqadooda oo muddo 2 maalmood u socday. Xubnaha hoggaaminta waxbarashada ayaa la siinayay muddo 2 maalmood aqoon kororsi la xiriira siyaasadda waxbarashada iyo hanaanka shaqo ee aasaaska u ah adeeg bixinta waxbarashada. Agaasinada xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayuu agaasin walba siinayay qaybta shaqo ee uu leeyahay siyaabaha loo maareeyo si hoggaamintu fahan mideysan uga qaataan geedi socodka shaqo ee waxbarashada. Haddaba wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Cabdi Aadan oo soo xiray kulankan ayaa la dardaarmay hoggaaminta waxbarashada, wuxuuna ku booriyey inay u guntadaan geediga loogu jiro in bulshada deegaanku hesho waxbarasho tayadeedu sarreyso oo dhaxal u noqoto jiilka maanta in la soo saaro. Waana mas-uuliyad buu yidhi ina saaran oo inaan ka soo baxna loo baahan yahay. adeeg waxbarashada runtii marxalad kala duwan buu soo maray. Mar culayska waxaanu saaraynay in dadku ay helaan waxbarasho maadaama deegaankiisan ka jirin adeega noocaas oo kale ah. Arday badan iyo dugsiyo la dhisay baa jira. Taas waxaad moodaa weli baahi way ka jirtaa, laakiin hadda adeegu waa jiraa, meelana waa gaaray. Laakiin arrinta u baahan inaynu mar walba xusnaano xagga tayada waxbarasho markii laga hadlayana waa wax la xidhiidha xagga natiijada, oo ah dad waxbartay oo aqoon leh in la soo saaro oo deegaankii magaranaysaa ee u adeega. Mas-uuliyaddan xafiis ahaan bay inoo saaran tahay. Marka culayskaas iyo mas-uuliyaddaas inaan dareenno oo aynu innagu dhinacyo badan iska dhisno waa laga maarmaan. Marka tababarkan runtii ujeedadiisu waxay ahayd in hoggaaminta waxbarashada degmooyinka iyo magaalooyinka la siiyo gashi ay magaranaysaa ee ay waxyaabaha la xidhiidha xagga qorshayaasha diyaarintiisa iyo qorshayaasha aan hayno, barnaamijyada iskuulaadka lagu hagaajin karo, manhajka barayaasha, dabagalka, qorshayaashan fog magaranaysaa ama 10 sano ama 5 sano ah, iyo barnaamijkan ESDB 6 isaga naftigiisa inaad marka waxaa soo dhan waxa idin ka caawin doontaa insha allahu tacaala inaad qorshayaal diyaarsataan si marka aynu uga guulgaarno natiijada aynu doonayno ah waxbarasho tayaysan in deegaanka laga hirgeliyo. Runtii dee waa la socotaanoo waxbarashada xagga tayadeedu aad bay u hooseysaa, laakiin waa arrin u baahan inaan u qaadano qorsho. Marka hadda markaan laabano waxyaabaha in ka filayno waxa weeyaan waa inaad culayska saartaan si loo tayayn lahaa waxbarashada. Tayadaas waxay isugu jirtaa gashi loo baahna in la helo, ama majaha noqoto, ama macalin ha noqoto, ama waxyaabahan kale la xidhiira gashiyada kale ha noqoto, oo ama library ama shaybaad oo runtii dugsiyadana sare aada moodo inaysan hadda ka jirin. Marka waxyaabahaasoo dhan in aan ku talagalo markaynu qorsho diyaarinayno, inagoo la kaashanayno baad wadaagta waxbarashada iyo bulshadaba, oo sida hadda aynu u naalo si ka bedelan aynu u dhigno mas-uuliyaddaas wayna wada saaran tahay. Laakiin degmo walba iyo magaalo walba mas-uulka xafiiska waxbarashada loo idmaday weeyo ciddii si goona u saaran tahay, tii guud ahee dagaalna ku leedahay xafiis ahaan bay inoo saaran tahay. Marka inaad dadaal laga galo in balla waxa aad halkan ku barateen ee qorshayaasha ah ee barnaamijyada waxbarashada ah inaad dhaadhicisaan, oo kooxiidan la shaqeynayay iskuulaadka loo dhaadhiciyo, iskuulku qorshe leahay, qorshaha la qiimeeyo, caqabadaha laga wada hadlo, waxaad xallin kartaan aad xallisaan, wixii kalena aad bulshada la wadaagtaan iyo hoggaaminta degmada ama gobolka ama maamulka magaalada. Sidaa un baynu ku xallin karaa dhibaatooyinka ka jira xagga waxbarashada runtii u baahan inaynu waqti gelino. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmooyinka ama magaalooyinka ama xiriiryaasha heer gobol in yacna gashiga hadda ay ka helaan tababarkan uu noqdo mid wax ka bedela tayada waxbarashada ee degmooyinka iyo magaalooyinka iyo iskuulaadkaba, taasoo runtii aan dhihi karo wax badan bay ka bedeli doontaa deegaanka iyo guud ahaan inaynu soo saaro jiil waxbartay oo aqoon leh.
arimaha islaahay ina joogtiisan waa dabagalka waa dabagalka oo ah shaqooyinkan qorsheynay in la dabagalo inay qabsameeyeen kale la isqiimeeyo laga wada hadlo guldulooyinka jira hadba xal in loo helo oo ma garanaysa culayska la saaro si qorshayaashaas looga mid dhalin lahaa isla markaana in u heli lahayn u abuuri lahayn waji adeeg bixin tayale oo xaq waxbarashada inaynu markaas inuu tayada xoog saaro waxyaabaan islaahay inaad culayska saartaan waxa kale kamid ah xagga nidaamka shaqeynta waxaa yeelay waxbarashadu waa nidaam bay ku socotaa dad nidaamka xoojino tayadiina way imanaysa laakiin nidaamka waxbarashada haduu burburo amaba uu sanahay mid shaqeynaya tayo ma jirayso gaar ahaan ardaydan boodayso kale in naga hortago in ardayda bedelka ku imaanaysa in la hubiyo hadii degmada laga soo bedelay xafiiska degmada inuu soo qoro xafiiska kale uu hubiyo inaan bal xakameyno yaacna galdulooyinka jira xagga nidaamka waxbarashada oo ardaydu aysan fasalada ka boodin yaacna la ilaaliyo roosteradii iyo nidaamkii la hubiyo lagu la xisaabtamo maamulayaasha innaguna aynu noqono dad u taagan adkeynta nidaamka inaan qayb ka noqon burburinta nidaamka maxaa yeelay waxaan dareemayaa markay walaalku kula dhacayaan maamulayaasha kaliya ama mas-uuliyiin baa qayb ka ah ama waxbarashada noqdaan ama mas-uuliyiin kale ha noqdaan marka taa inaan inagu gaashaan u noqono si nidaamkan u ilaalino oysan dhicin in yacna arday fasal uusan dhiganin inta laga bootiyo fasal kale u dhigto maxaa yeelay waa ta hadda inaga ina haysata in ardaygii oo 20-naad dhameeyey markaad eegtid aqoontiisa aysan dhanayn yacna fasalka uu sheeganay marka taa inaad adkaysanta kale waa xagga qishka wada socotaan oo qishkii dee halgan baynu kula jirray waxbarashada nidaamka cusub waxaa ku soo biiri doonaa imtixaanka fasalka lixaad sanadka dambe laakiin sanadkan 8-aadka iyo 20-aadkaba in aynu qishka la dagaalanaan u baahanahay 8-aadka naftirkiisa waan adkayn doonaa ma dhici doonto in la iska wada baaso dhibcaha lagu baasayo naftirkooda waxay noqon doontaa inaan yacna ugu yaraan dee qofka heer lagu xaqiijin karo inuu waxaan bartay oo 9-aad u gudbi karo inuu ka dhigno taa xilligada ay noqon laakiin qishka xaggiisa sida inuu 20-aadka ula dagaalamayno kale baynu ula dagaalami doonaa marka inaad ku talagashaan baan u baahanahay marka qishkaasna maadaama caqabadku yahay tayada waxbarashada uu baabi'inahayo yacna tartankii waxbarashada ardaydana uu saameyn ku leeyahay inaynu la halganno baynu u baahanahay kulli sanadka 2014-ka waxaa la rajeynayaa in imtixaanka fasalka 20-aad uu noqdo digital taasoo runtii meesha ka saari doonta qishka laakiin laba gooraba inaan inagu aynu hawshaas la halganno waa muhiim fasalka 8-aadna waynu ku bilaabaynaa marka hadda la qaadayo inaad taa aad ka warhaysaan waxaan markeedan kula dardaarmi lahaa ardayda maadaama laga yaabo in wax badan uu dhiman yahay ardayda fasalka 20-aad imtixaan qaadanaysa iyo kuwa 8-aadba inaad si goona u ogaataan cashiro dheeri aa la siiyo waqti la geliyo aada la socotaan maxaa yeelay waa kuwa aan doonayna barika maalin inay jaamacado galaan oy deegaanka iyo waxfadayaal ku soo noqdaan marka gobol walba degmo walba magaalo walba inaad si goona u eegtaan waan rajeynaynaa insha allah taala waxyaabaha hadda kadib halbeegyo aan isku cabiri doonaan imtixaanaadkaasi noqon doonaan iyadoosan ahayn ardaydii ay wada baasaan oo qish la siiyo laakiin isintee leg baynu ardayda gashi gelinay waxbaray waa mid halkaas laga ogaan karo marka inaad maskaxda ku haysaan iskaashiga wada shaqeynta bulshada taa inaan xujinaan u baahanahay ama xagga anshaxa noqoto ama xagga ka warreynta iskuulaadka noqoto wada socotaan yacna anshaxba baahsan baa iskuulaadka ka jirta taasoo runtii dhaawacaysa geed socodka waxbarashada marka inaad il gooni ah ku eegtaan kulli tababarada hadda ladin siiyeyna waa ku jiray xeer nidaamkiina waa ladin soo dhaadhiciyey marka in ardayda anshaxdeen arday aan anshaxayn ma garanaysaa waxma baran karo marka anshaxu maadaama uu yahay aasaaska yacna shaqsiyaad ama qofba in aynu hubino in anshaxa ardaydu uu hagaagsan yahay uusan anshaxuma baasanaysan ka jirin markaan aynu ku qiimeyno maamulada waa muhiim bulshada inay la kaashato kale bulshadu inay qayb ka noqoto oo ka warhayso adeega barisbarasho waa muhiim ood ka qayb gelisaan oy ka warhayaan oo macalimiintii dugsigii iyo bulshadiiba isku xidhin oo la hirgeliyo guddiga waalidiinta ardayda macalimiinta oo kale kolle inta badan dugsiyadu way leeyihiin laakiin
حقش إني شقي يعني إني شقيني بعد مودا إني علت كشرتو مركين أنا كوانا هول قرينو بمشي لك عشانه وامد ذوب بهني هالبيك أوين وحبر الشهان إن سكوا عبرينه وسكولاتك سكولاتك نواسده منظيف با مخرحوينهين هذاك أساس جامليهين مجا عملية هاي مجا عملية خلنا مدقية هاي مركب تائنا المسؤولين وقادتهم مدونا إنه سكول مقرنا يساي له مجا لكن مجاي عن بوركي وصل لهين أو سكول كي وحياه إنه قبنا كره أي كده ما يهين أي شراء مدونا سكول كو وين نغمل قرحون بيل أرضي سويت شيء ده نيسا بيل نيدو يوم مقرنا يساي كوكان عيسو أرضي ده أي شعلانة يعني إنه كسر النقدان مرك تاني إنا بقاعدة السكولات كلنا هجات شيء أما دكتور سهان نقضة أما دكتور سهان نقضة إنا إنه بلع دي سي يا نظافة دي سي يخرحين تيسا إنه كشقينه وحيابي أساس جها سلوات دمس والله صعطان وقيمين تدكتور لوسا مي سكولات كأنه أدبوها صيان رنتي سكولات كأنه أنت بدن ودرجة كوبات مقرنة ساي أما درجة اللبات مرك يعني إنا إنه كروقان إنا دوقاتان أدو حنفلي والدين قبيل دكمين تيجي أكو قريت مركا إنا تسيقو دهان أدوغو ورهيسان بانو باهان واسكولات كاس درجو دهو يعني درجة دهكت لو قارسين لها وره وصعون لهايين وإنو يعني استانو كسكول كينا نكورو قانتان وحكو حنان دون تاسيدة دهالك أدوغو السميسان مركا حيلاقو من حوك تاس إنا استعماشان ومقران إسا يسيقونا قرشو قد ديارسان يعني دادك إذين قابل سن حق دوغالك يكور مير كان أبحوجسان سكولات كلا الصعود وحياةها للسوق يمين واتقرن إنسان إن لقسي شقيه مركا إنا نكورو قادنا مقرن إنسان درجة ده من ليفل سكولات كينا أيضا نفس كده وامد إنه يلا مركا سيجو دهان وحنده لها رنتي توبرك هذا القادة تاني قيمين تاني وحنا مسنا هاي إنا قش في عنو هاي إنا نوح كبد دلو هذا الصدى يوح برشدوك سوانت وخرشياش هذا يعني مقرن إنسان خرشياش إن هذا لو كنا أفري توبنكا قرشياش الله وكون يشين التمكن يعني نديارنا ندير جروف في عنصة ما إنه وحبدا الرسمة إنه قصة ما إنه وحبرشة إنه باهند تاهم بينه تيدو حكيه بدري كره عد كلام كوه اللي نام مشرتو عد كلام وحكسه نام مشرتو مرك إنا تقف والبا يمسؤول والبا يسكح القامو مسؤولين تكلا إذا لا تشوف تام الدقمة ده أو مجال ده أما جوال كنا عاد وجوال بحسان وحان قباد دقمة والبا إنا الحالة ده وحبرشة عاد قيمة إنسان يه مجال والبا عاد قيمة إنسان dibaatooyin ka jira iyo sidii loo saxla degma ahaan sida haddii kor aanu wada hadalay ama magaalo ahaanba in aad la timaadaan qorshaad ku saxaysan لكن هذا مسكح ذكوي صار إنه إنسان أهين وحجابه هذا عددهم كله عمان إنسان إنه إنسان أهين وكلئه قيمين تصوص عطيه لكن شق معقوله ولا تامن كنا طقبتان تاسع نسق قيمين دونا إن إنه هو حكبة دللي ودباتوين كي عقبني كشري حاله هاللي إنه سنة كان إن شاء الله تعالى مركو لما عضو نبيشة أما السنة يبقى نقوم كرتاه مهملة ونقوم كرتاه نسقلا إني ما عضو سلام ركانا إنه ogaano heerka ay kala marayaan degmooyinka iyo magaalooyinka xagga waxbarashada degmadii dadaasha wax muuqata qabta waan dhiri gelinaynaa runtii waxaan ku garab istaagayna salaana way noqonay sidoo kale magaaladii dadaasha wax muuqata qabta waan ku dhiri gelin gar ahaan magaalooyinka lixda maamul magaalo waxaan ka doonaynaa inay noqdaan hormud maxay yeelay adeegyadii muhiimka inta badan uu ka jira macallimiin tayada waa joogan adeegi waa jira ardayda u badan ee deegaankana inta badan iskuulaadkaas ay dhigtaan walaa jiraan degmooyin iyaga naftooda arday badan ay dhigtaan laakiin waxaan isleenahay maal magaalooyinku si goona in iska xilsaaraan xarumaha gobolada sidaas oo kale maxaa yeelay xarunta gobolka maamulka magaalada iyo degmo ka fog oo magaranaysa laga yaabo adeegyada aasaasiga ah inay soo dhameystireen isku mid ma noqon karaan marka ay calaamada masuuliyiinta waxbarashada degmooyinkaas xarumada gobolada ama magaalooyinka سيقولنا إن أسكيف سرطان إن شاء الله تعالى وحرشيني نقيمين تاس إني نقطة ميت أنو كترتنو تيدي وحبر الشداء يوحقبتكي
in iskudii rigelino isku garab istaagno masuuliyinta loo arkay inay liitaan dalkaas noqon doonta insha Allah ta'ala noo qiimeeyo marka Allah ino fudayo masuuliyad culus in iska xisaar waxan ku dadaalo waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysanayno waxa u horeeyay qabtaan oo hadhow idin ka sugeynana waa qiimeynta adeega waxbarashada ee degmada ama maamulka magaalada si kooban in loo qiimeeyo dhibaatooyinka aad kala saartaan wixii idinku maamul ahaan degmahaana ama magaalahaana aad ku xalin kartaan ama gobol ahaan halkaan aad ku xalisan waxa isleedeen heer deegaan baa looga baahan yahay inaad la soo wadaagtaan si marka qorshayaashaanada hadda 2015 ka kale aan isku dayna inaan uga jawaabno hadii ka soo qaad dugsi sare uusan jirin shaybaad library ama qalabaysan uusan qalabaysan in kale wadna la wadaagaysan sidoo kale macallimiinta oo kale hadii aad xaggan uga baahantiin taageero sidaas oo kale idinkuna wixii idinka idinkaga aadan oo magaranaysa ay tahay degmadu ama magaaladu inay iyadu qorshahan u qaadatana oo saw qaadsan taa kullu wan sawad xiriirayna waqti dhowna waan idinka baahanahay waxaan islaahay bisha u horeysa hadaan xogta ku helo madama aad qorshayaasha la diyaarinayo aad buu fiicnaan lahayd idinkuna gashibay idin noqon doonta marka waxaan idin rajaynayaa insha Allah ta'ala isbeddel wanaagsan inaynu inaynu magaranaysa ku sameyno adeeg waxbarashada oo aynu sida hadda ay u taaleen wax ka bedelo ay noqoto yaacna adeeg waxbarasho soo saaraya dhalin waxbaratay aqoonyahanka deegaanka mustaqbalka iyo hadda hoggaamin laha baahida hadda runtii taagan ee abaarta ah ee magaranaysa ay adeeg xumada ah dadkii hadda umadaan u adeeg la ka saar la inaan soo saaro soo xiritaanka kulankan kadib qaar ka mid ah hoggaaminta waxbarashada ee kulanka qaybta ka ahaa ee ka socday degmooyinka iyo maamulgalooyinka soo kale wakiilada gobolada ee waxbarashada ayaa sheegay in ay qoonkororsi fiican heleen kaas oo fursad u noqonaya in hanaanka shaqo ay hayaan u waafaqsanaado siyaasadda waxbarashada dalka iyo deegaanka waxa maanta noo soo dhamaaday tobar la maalin socday oo xafiiska waxbarashada heer deegaan uu soo yeeray dhamaan madax xafiisyada heer degmo heer maamul magaalo iyo isku duwasho waxbarashada gobolada tababarkan wax badan baan ka fahanay dhamaan waxa xafiiska ayaa macnaha tababarkan soo diyaariyay waxaan ka fahanay macnaha siyaasadda waxbarashada 10 sano istaraatiijiyadda macnaha la dejiyay waxbarashada ku saleysan marka wax walba iyo waxay shaqada u taagnayd marka madax xafiisyada waxbarashada madama ay jireen madax xafiisyada macnaha cusba oo hadda qab bismadka macnaha duuriga ku cusba waxa la fahansiinay macnaha qaab shaqeedkooda waxa looga baahan yahay macnaha markuu madax xafiiska mas'uuliyadda saaran shaqada waxbarashada uu hayo macnaha waxa looga baahan yahay haday noqoto dabagaladii dugsiyada lagu sameeyay qorshayaashii macnaha waxbarashada ee dugsiyada heer dugsi markay noqoto iyo heer macnaha xafiis degmada heer gobol heer deegan marka qorshihii iyo istaraatiijiyadii dhanayd ee waxbarashada macnaha 10 sanaad anaha ayaa lagu soo bandhigay tobabarkan macnaha wuxuu naga anfacayaa garaadka hoggaaminta waxbarashada ayaa macnaha mid lagu kornayo waa marka qofku marka uu fahmo shaqadan u haya macnaha ahamiyadda ay leedahay qorshayaasha looga baahna taas macnaha waxay ka caawinaysaa qofkii inuu macnaha mas'uuliyadii iyo waajibaadkii macnaha saaray inuu si ahayd u guto ayay macnaha ayay ka caawinaysaa marka mid fahanka hoggaaminta ama garaadka hoggaaminta lagu dhisay ayuu ahaa marka isbeddel fiican baan macnaha rajaynayaa in insha Allah dal yaraado in macnaha ku keeno geedi socodka waxbarashada taas oo kasoo bilaabanaysa heer dugsi macnaha ka bilaabanaysa qofkii mas'uulka ahaa ee xafiiska waxbarashada ee degmada joogay markii macnaha mas'uuliyadiisa iyo macnaha garaadkiisa marka saar la dhisay la kuciyay wuxuu fahmayaa waajibaadkii iyo mas'uuliyadii saarad buu fahmayaa markaasna inuu macnaha shaqadii uu sii dhaadhiciyo oo tababarkii iyo fahankii uu fahmay intuu sii dhaadhiciyo ilaa heer dugsi macnaha intuu dhaadhiciyo nidaamkii caawin macnaha uusna uu sameeyo mid uu macnaha kormeer iyo dabagal iyo taakulayn binu sameeyo markuu dugsiyadii uu tago wax kaga bedelo oo ku macnaha ku kormeero oo iyaga laftigooda uu ku caawiyo oo hoggaaminta waxbarashada macnaha heer dugsi joogta inuu iyaga laftigooda nidaamkooda qorshaha u sameysan lahaayeen qaabkii waajibaadkooda shaqay u gudan lahaayeen inuu ka caawiyo ayay macnaha ayay taas u sahlaysaa marka waxaan rajaynayaa dal yar isbeddel fiican inay ku keento macnaha waxbarashada qiimeyntii warbixintii lixda bilood ee markii hore bilownay hadda ka hor mid jiri jirtay oo degmooyinku ay jeedin jireen ma ahayn mid 39 degmo iyo lixda maamul magaalada la isugu yimid ahayd waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ahayd qaab diyaarinta lafteeda warbixintu had lagama midaysnayn boqolkiiba konton maxaan ku dhahaa madax xafiisyadada hoggaaminta waa tiis beddeshay kuwa cusub ay u badnaayeen kuwaas maxaan ku dhahaa waxyaabo badan oo qaabkii ay u shaqayn lahaayeen warbixinta ay u diyaarin lahaayeen oo fahan oo ay ka qaateen baa jira kuwii kalena dhiirigelin badan oo ay ka heleen oo ay ku sii macnaha shaqadoodii si ay u sii adkeeyaan bay taasi ahayd kadib waxaan galay waxaa loo baahday tababaradan in maxaan ku dhadaa iyagana la galo guud ahaan waaxyaha xafiiska oo dhan waxay soo jeediyeen maxaan ku dhadaa qaab shaqeedkooda
واحد قرشين توكل وحن كبر النقاب كقرشها الله دياريو تصالحان دقمدو انت فصل محن كده سكولات كتير أيك كوبينين ترى ذا عرضي ذا مركل الله ذا السوق يبي ترى ذا فصل ذا أو بحن كرتاس قرشياش الله ذا كوني شيء يتوه مركل الله درسه سيدو كله براياشي أو كله وحن برا نيو كله محن كده سكول بروف متي بروجرام وكوس أبسن قرشها ديارن تحل كسنة يسد حسنة دكسية ذا وحن برا نيو كله قيمة تي درجة سنت دكسية ذا سكول إنسبكشن كيا oo taas oo iyadana darajada dugsiyada iyo heerarka ay yihiin level 1 level 2 level 3 lagu kala saarayo waxaan ku sugnayn halkan muddo 6 maalmood ah waxaan una soo jeedinaynaa dhamaan 93 degmo iyo 6 council-ba warbixintii 6 bilood ee degmooyinka waxa kale oo nala siiyay tababar 2 maalmood soconaya oo aan ku qaadanaynay hoolka qaryaan doodan waxaad ka fadhiday tababarka muxuu muhiimad u lahaa conference-ka shan waxa ka mid ah wallahi dhamaan waxyaha xafiiska waxbarashada oo dhan waxay noo soo jeediyeen dhamaan wax walba aan tababarkii cashiradii fahan aad u farabadan oo ma aragtay in la joogtay u baahan waan ka faa'iidnay marka waxa de la soo koobi karo oo la oran karo maxaad ka fahanteen ama la qaatay la oran karo ma aha waa cashir aad u farabadan oo waaxyaha xafiiska dhamaan ay noo soo jeediyeen marka aad iyo aad mid ma aragtay aan faa'iido u yeelan doona aan maadaama oo jiilka dambe wax ka bedeli doona ayaan rajaynaynaa inuu noqdo anaguna aan qaadano sidii nalo siiyay aan u gudbino una gaarsiina dhamaan degmooyinkii aan ka soo jeednay ayaan rajaynaynaa insha Allah marka aad iyo aad buu u wanaagsanaa tababarkaasi waxyaabaha ka faa'iiday waxa kamid ahaa gashiyada dugsiga qaabki loo isticmaali lahaa tusaale ahaan si aad xogta dugsiga iyo nidaamka ka socda shaqooyinka ka socda aad si dheeri aad ugu sii yeelato aqoon waxa jira waaxyo uu ka kooban yahay xafiisku wax kastana waxay soo bandhigaysay tababarkii ay ugu talagashay si ay u noqdaan shaqooyinka dugsiyada ka socday kuwa aad iyo aad u wanaagsan waxyaabaha ka faa'iiday waxa ka mid ahaa habsami u socodka shaqada tusaale ahaan ardayda special need koo kale qaabka wax loo baray iyo qaabkii madgaranaysa loo xogtooda loo diyaarinay waxa kaloo ka mid ahaa qaabka dugsiyada loo qiimeynayo aad u sameynayso madgaranaysa gashiyadiisa qiimeyn waxa kaloo ka mid ahaa qaabka wax loo qorsheynayo haddii la yiraahdo sanad dugsiyeedka 2015-ka waxyaabaha aan aadka uga faa'iidnay baa akhyaaray intaas waxaan noogu eeg barnaamijkeenii waxbarashada in la soo siinayo anigoo farax badaa dhanka habeenta waa saaxiibka sharmarka ise tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah anagoo isku duuban waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo amaana Allah malikwa